kaloon ki kun sagaal boqol iyo lixdan kii arintii rikoorka xusnay ba ahayd gogol dhiig kacdoon kii kun sagaal boqol iyo lixdan kii koox ka tirsanaa walaalaha jamhuuriyadda Ireland oo ahaa urur si qarsoodi u abaabulna kaasoo ilaa iyo sanadii 1888 si joogta u haystay mabda'ooday in ay sameystaan jamhuuriyadda Irish oo madax banaan ayaa qorshahaasi sameeyey. Waxay rajaynayaan in kacdoonkaasi Ireland uu dhalin doono meel nabada kadibna markii shirka nabadda laga qabo la qabto dagaal kadibna kooxdan walaalaha jamhuuriyadda ee Irishku waxay kiciyeen oo ayna meel ku yeesheen xubnihii sida weyn ugu adkaa mutadawacnimada waxayna ahaayeen xoogii markii lagu arko ciidanka madaniga ee Irishka ee hogaaminayay John Scanlon kuwaas oo ahaa kuwii kacdoonka dhaliyey. Sawirka guud marka la fiiriyo iyo taariikhdii ay lahaayeen mutadawiciintii Irishku waxaa kaga soo baxaya sawir sida ay u qaybsanaayeen hogaankoodii markii noqoto amarada iska horimanayay ee isdiidana ee ahaa kuwa taageeraya kacdoonka iyo kuwa kasoo horjeedayba ayaa noqday arrin lagu weeraray bilowgii kacdoonka. Waa in la ogaadaa in xubnihii ka tirsanaa mid mutadawiciintii Irishku ay tiradoodu kor u dhaafisay 2,000 ilaa 3,000 oo muxunood isla bishii September 1914 marka lagu daro 15,000 sanadii 1916 ururku waxa uu si weyn soo dhex galay walaalaha jamhuuriyadda Irishka. Maalin isniineed ee Iisterka 23 Abriil 1916 xafiiskii boosada ee Dublin waxaa qabsaday kooxihii kacdoonkooda waxayna ka sameeyeen xaruntoodii ay dagaalka ka hageyeen. Waxaa halkaa laga akhriyay baaqii ku dhawaaqida jamhuuriyadda Ireland waxaana la ansixiyay isla maalintaasi. Waxay sheegaysay doonista aan ahayn oo qura xoriyad ay ka qaataan xukunkii Ingiriiska balse ay abuuraan Ireland dadka oo dhammi ay u wada xor yihiin si ay u gaadhaan doonistooda iyagoo loo eegin qarinimada ay haystaan, cidii ay yihiin iyo diinta ay haystaan. Kuwii kacdoonkoodu waxaa kale oo ay qabsadeen dhismayaal kale oo ku yaalay Dublin sida qalcadda ay ku taallo maxkamadda sare ee la yidhaahdo Four Court, Boland Bakery, Jacob's Factory, the College of Surgeons iyo South Dublin Union. Howlgalladii intooda badani waxay ka dhaceen Dublin tiro badan oo mutuucin ahayba iyana howlgallo ku fuliyey magaalooyinkii Louth, Wexford, Galway iyo Ashton. Dagaalkaas wuxuu socon doonaa ilaa iyo hal usbuuc waxaana ka dhashay dhimasho in ka badan 200 shacaba oo ilaa iyo in ka badan 100 ay ka mid ahaayeen ciidamadii boqortooyada ee Ingiriiska halka 60 ka tirsanaa kooxii kacdoonka waday. Haddaba si looga hortago in dhiig badan sii daato Beres waxa uu ku dhawaaqay isdhiib taan oo Steve Tan aan shuruud ku xidhnayn taasoo ah uu akhriyay una qornay sidatan. Si aan uga hortagno in ay dhacdo dhimasho iyo dhaawac ka yimaada dadka shicibka ah iyo in aanu badbaadino nafo badan oo ah taageerayaasheeda xubnaha dowladda ku meelgaarka ee jooga xarumahooda waxay go'aansadeen in ay si shuruud la'aana isku dhiibaan abaanduuliyaasha la taliyaasha iyo saraakiisha degmooyinka in ay amraan iyona taliyaashooda inay hub ka dhigaan. Baaqaasna waxaa soo saaray B H Pearce Dublin 30 Abriil 1916. Uniga ka tirsan mutadawiciintu aad u fara badnaa ayaa sameeyey gaardi iyagoo bilaabay in ay hub ka dhigaan waxaana la sheegaa in ay ragga dad waaweyn aanu inta badan la jirin dhinaca kooxaha kacdoonka oo dadka waayeelkii runtii ay kasoo horjeedeen kacdoonka sabay iyadoo ay jirtay fahan darro ka haysatay ujeedada kacdoonka iyo inay dad badani ku dhinteen markay noqoto dhiiggii daatay iyo xasuuqii dhacayba balse tani si degdeg ah ayay isu beddeshay.